jacaylka haddaan xurmeeyo, xanaansho haddaan xaqsiyo, waliba xeerkiisa dhowro. Midkaan qalbigay qalbigay ku xidhay, xiskayga midkaan ku soray, midkaan xushayeen jecladay. Xumaanba intuu ka dhowro, miyuu xarhali jacaylka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawad halkan aad nagala socotaan waa channel Sakhaawadiin. Halkan jimca kasta la waxaad noogu baratan idii soo bandhigno hibada sanadka kooxda Sakhaawadiin ay ku sugan yihiin jooga galabta aad u degan hudhalka American ayaan ku suganahay. Haddaad fadlan ku xusub tahay channelka Sakhaawadiin, casaanka cadaan u bedel. Haddaad horan ula joogtina aad ayaad u mahadsan tahay. Share committee intaba aad nagala socon kartaa. Hadda waxaan la hadli doonaa kooxda jannada Sakhaawadiin. Raxma ayaa imika inoo soo bandhigi doontay hibideeda. Xaa qaaliga tims Khaaladiin waxaad leeyahay markastaba salaamintiin kulliyanoo maantan urinay hortiiba martan ku haya, laakiinse kulliyaanta waxyaaba yar niideed kusoo dhacayaan ka adilahaa. Muxuu ahaayee sheeg kulli taasoo ah muxuu ahaayeen kulliyan dadka muxuu ahaayeen kas matalan kale xaasaskan booda shukisto kale taas tan ka adilahaa. Kulli maanta marka muxuu ahaayee adii sheegeen kulli marka muxuu ahaayee sheeg maanta aad marwo leedahay aad maanta maxay tiraa marwo kale horta la sheekay la hadlayaan baan gursanaya horta marka horta aadina soo dayac tirto ay horta aad u qurux badan tahay. Kulli taas horta qof kasta maarata maniyadiisaanba dimirkiisa horta aad u xumeynaysaa. Kulli muxuu ahaayee dandardaaran yar horta nigaga tigi lahaa taasoo ah inaan muxuu ahaayee dumarka la qabo inay inan kalena ay la sheekaysata maxaa ninka gabar leh horta taa inu iska ilaalino meesha taala wataa din taa iska ilaalino wax kasta halweynu hagaagayaan, laakiinse intaynu leenahay inan naaqabin ku qabsanayna ku qadimaysida aynu wadno faa'iido ma gaadhayno horumarna ma gaadhayno. Kulli waxaad idin odhan lahaa taas inaad iska ilaalisaan. Kulli qofkii damiirlun baa ka damqanaya. Kulli taasoo dammaanta kulli horta layga sheekayay qisadii aad iyo aad horta walaan uga damqaday ahayd. Waxaad idin leeyahay asxaabtida qaaliga iyo intii daawana siinta kaleba komitiga sheerka deen nagu dadaalay. Taas aad ayaa u mahadsanahay raxma ay ahayd oo inagu xusbaydo maanta inagu soo biirtay. Waad maqlaysaan sida ay nooga sheekeynaysay qisadii ay maxaaday looga sheekeeyey uga qiraatay. Iminkana waxaa weydiin doonaa inagu xiga Khaalid isagana hibadiisa inoo soo bandhigi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maan doon ku faraxsanay anaa asxaabta ee Sakhaawadiin channel jooga aad buu dareenkaygu kacsiyey alxamdulilah. Maanta xagan waxaan ku soo bandhigayaa waxaan sheegayaa dadka niyadooda ku ciyaara. Waxaan sheegayaa inaanay dadka biri ka maalin biritoola ka maalin adiga ay saa dadku samaysa lagugu samayn doonaa, waayo qofka maanta waxaad ka galabsatid unbuu isagana biritoola ka helaysaa. Marka intaad qof waxaan ka galabsan iska ilaalin kona laa. Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Khaalid oo isaguna maanta sidaad wada arkaysan kooxda ku cusub oo idin soo bandhigayay. Wuxuu yidhi waxaad adigu dadka ku samaysid waxa aad ku samaysid ay iyaguna beri ka maalin kugu samaynayaan. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Simsim Sharaf oo dhinacayga fadhida iyadana hibada waxay u leedahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalintii horaan sheekeeyey maanta baal heesa inoogu dhufanaya. Heesta waxaa qaaday Yurub Geeyo. Ma bilaabaa? jacaylka haddaan xurmeeyo, xanaansho haddaan xaqsiyo, waliba xeerkiisa dhowro. Midkaan qalbigay qalbigay ku xidhay, xiskayga midkaan ku soray, midkaan xushayeen jecladay. Xumaanba intuu ka dhowro, miyuu xarhali jacaylka. Xiskiisa intuu siyaarta miyuu caashaq siiyo xusiyo u samayn intaallo. Maasha allah waw. Taasina waxaa Simsim Sharaf oo inagu luuqeynaysay heesta Yurub Geeyo. Iyad barta Yurub Geeyo maanta iyado inoo gashay. Aad ayaad u mahadsantay baan leenahay Simsim Sharaf. Hadda imika dhinacayga waxaa fadhida bidix nimca ayaa dhinacayga fadhida bal iyaduna inoo soo bandhigi doonta waxa hiba ay u leedahay. Nimca kusoo dhawo walaashay Sharaf waan dhowahay. Waxaan leeyahay asxaabteyda dhammaantiin waana salaamayaa. Asxaabteyda dhammaantiin waxaan leeyahay waana salaamayaa. Kooxdeedana aad iyo aad
لكن أنا جو حاجة يس هذا أنا عبد الرحمن من قاضية عشق بيتريستو شبديك لابدو وحن تنتي دين كماريو أنا دين كماريو أنا ديدي كيفكي ما حنكوه جوابا ليجا مويه ميانكول كولا بچوغا چوغا ميانكولا ها بچوغا انكستون كچوغ سدو نفچيت روح قالي كومتيحن تحيسي واو ما شاء الله تسنو هذا نمع يدنا نقوله قين سيق وحنا ران كنا بركة هذا عبد الرحمن عيي ناقة شيء هذا يد ما هستنت ما لنا نمع يمكن أن نمع دين عيد واحد فديا أبكر بفديا بل سيقنا إنه شيء قدونا وحوه في بولي هاي أبكر كسره لا شيء أرتقال يا ديت بد ما هستنت فرا أنو هي بد ما أنت واحد كسر قادم لها تذكرني سوا عصو درب تشيفك هرت درب تشيفك يا ديت دورت درب تشيف كورت أدي أدو ضد إسكا إستاليار عنو إحنا يسن أنا الدولة دولة خوجين مركا وحنا رنا لها يسوا حسوا درب تشيف كين لو جادو وي حالا ذا يكسوجين يهين حالا ذا برشة أدي دي الدولة ده إسكا أدي عنو هاي إن لو جادو يسوا حسوا ومدين ولا لها قاچون إسا هرت عنو بس كيسوا حسوا يعني بس كا ماركي dadka is horta ayso asu heebideeda maanta waxaan ku soo gabagabeyn lahaa aan dadka doctor ay waxba haysan in la socdo ay bulshadu la socoto taas ku soo gabagabeyn lahaa adayadu mahadsantaa abukar ayu haa kaasina inooga sheekinaan baynaga inoo yara taabtay arta dirbjiifka ku sugan in la caawiyo wax loo qabto adayadu mahadsantaan kulanay abukar imkana waxaan ku soo dhawin doonaa raxma oo yadana baasha ka xigtay abukar yadana bal waxa hibaa u leedahay ku soo dhaw raxma harto walaashay farxad iyo dad mahadsantay wala wandhawahay team saqawdin xulays assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuhu kan naga socda saqawdin waxa garbeega fadhiyo dadka team saqawdin taanu kala heesaan qaada shirkada xamaaqaane heesaha cabd alraxmaan leedii qaaday ilaatil qaruux tabay darin kuna ciidanayo ma ciibsada wadiye حال كوتي رييك جوي عاطيق لقب حايو اللي سمركي وطلقاتك جلسكو إيمان ايايي جلسكو كتوتي لابتا نيادا حبيبي آنن انت عسانك ساقب قبينك الله شايف رحمة الله يا سمير يا يمكن اي سكنه وحي هبه ولا هي نو شيغي دونا سمير كسو دو هي وان دو هاي دمان اصحابته كخيرن يوتيوب قناه تيم سقاوديم وان دو هاي انا ما انت هبيده انو سغدمنيا ام وانو ما فيعنا دبيدايبدا هيستن وايس دبيدايبي لو قاداي وا ايغا دردارني وان كو ديغايا روي نوتي دقادو أظن ضوق عاشق خمين عاشق لمدة دهشة همود دربان لطمي إنو كوكسو دهشة وروي كومود نتعيل هدون دونا نكتو ما شاء الله كاسنو حاسمي روي سوغنو نغلو قيني هاس إمكنا وحن كسو دوين دونا خالد ويسوغنو بلينو هبدي سينو شيك دونا خالد كسو دوين بسم الله الرحمن الرحيم حقنا حق الشيء جناه هي بديدا هسا إني قاضي تعيل تلاير كبير ماي تاريخ حمادي جرعدي سيال هاي أهات داود يا العود كنت مقلس يعني معانا دقيه نكسر دعاي وحاين كوحدة تيم سخا ودين أي هاين وقلبت يدين سو بدك قلبت أي جمعات هاي شو قدقيني هاي يدين سو بندق أي هبدأ أي ليهين فلان هذا channel كوكو حسب هاي فلان هذا channel كوكو حسب هاي شير كمتي هذا فلان قبضت كمتي نقول رأب شير كين شير سبسكرايب يلاك انت با انت سو حمكسو قبل قبيني عن داود يا أنا قلي كوحدة سخا ودين سو حرني سداسيو
نبتقليه.